الله أكبر. إن لله وإنا إليه راجعون. وحبر حد كذا مثلا مساجك دار الفاروق يكوي لا مغالطة بول منتون يكوب الكم من سطة سرادة جنازة ما أنت لقوتو كذا شنتي كبرات الصومالية ذي حبين كجمعها وقارين ندم بيلا وعرر يكون رفتي هل كاسينا يكوب قربحين وضد الليق هل بولها هو مغالطة مني أبلوس يكوب الكم من سطة وحنا سرادة جنازة كذي بالقواسي قبرها كوي لا مغالطة برونسفيل إيه يكوب الكم من سطة قلي القلبياش هل صافيو هل صافيو walaayashin si oo qalbi daacada lagu duco insha Allah janaasada iyo aaska shanta gabdhood ee jaaliyada Soomaaliyeed ka baxay ayaa waxa ay Soomaalidu soo buuxdhaafiyeen janaasada iyo aaska Soomaalidu ugu badnayd abid waxaana soo qabanqaabiyay maamulka masaajidka Daarul Faaruq iyagoo waqti badan ku bixiyay sidii ay u ilaalin lahaayeen nidaamka labada goobood ee aaska iyo janaasada dadkii ka soo qayb galay ayaa waxa ay u tacsiyeen guud ahaan umada Soomaaliyeed oo maanta goobta isugu soo baxay gaar ahaan qoyskii iyo heladii iyadoo maanta ay Soomaalida gobolka Minnesota ay u ahayd maalin madow waxay si Alle uga bariyeen inuu qulubta u qaboojiyo waalidka waalidkay ka baxeen ilaahu waalidkooga qalbiga u adkee ya rabbal caalamiin hooyada wanaagsan ilaahu qalbigeega adkee aabaha wanaagsan ilaahu qalbigiisa adkee ilaahu qaraabada wanaagsan qulubtooda adkee dhammaantiin ba ilaahay way naga tageen sabir iyo iman ha naga siiyo allah saaro iyal yar oo saalixiin way ahaayeen ilaahay fadligiisa ha kula tacaamulo naxariistiisa allah ku soo dhaweeyo nabigoodi muhammad ha sallallahu alayhi wasallam allah la xiriiriyo waalidiinta iyo dadka laga dhintay waxaan arkaynaa gabdho ooyaya hooyooyin ooyaya wiilal ooyaya waalid ooyaya qalbigu gubanayo ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo marka hore waxaan ka taasiyadeenayaa taasida xanuunka badan ee dhammaan nagu dhacday marka labaadna soomaaliya waxaan leeyahay gatheringkan oo kale iyo sidan oo kale aan ugu wada sinaano dhammaan geerida iyo farxadda intaba sidan aan maanta u midownay aan ugu wada midowno inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun masru warsame waxaa uu ka mid yahay jaaliyada soomaaliyeed ku nool gobolka Minnesota sidoo kale waxa uu ka sharxan yahay degmada Tabnaad ee gabdhahaanu ay ku geeriyooda isla markaasa shil ku gaaray gudaha maanta halkan ugu aasay isagoo dadka soomaaliyeed la qaybsaday tacsida shanta gabdho inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun waxaan halkan maanta u joognaa dhammaanteen bulshada soomaaliyeed dhammaanteen isku imaadeen inay ka qayb qaataan aaska shanta gabdhood ee soomaaliyeed ee madaxweynta shirka ku dhintay xalayna inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun samir iyo maan allah ka siiyo qoyskooda iyo familiyada ka dhinteen waxaan inteen meesha in lagu cibro qaato qabrigaan loo shaqaysto oo ilaahay ilaahay loo tabadka ilaahay loo noqdo midnimada iyo xadda sida aynu maanta u midaysanayna ay noqoto mid daamin oo noqoto xanuunkaas qof kasta oo soomaali ah uu taabanayaa waxaa hadda noo haray aaskii iyo maaragtay waa dhammaynay laakiin waxaa noo haray inaynu wax u qabanno familadaas soomaaliyeed ee dhibaatada ay gaartay ummadda soomaaliyeed waxaan rabaa markii qabuuraha hadda laga baxo oo laga nasto fariintayda waxay tahay inaynu isu imaano oo waxaynu qabani karno aynu u qabanno kuna talagalno maalin walba inay dhici karaan wax sidan oo kale ah taata u taasiyeenaya qoyskii dhammaan ehelada geeriyooday gabdha halkan ku midoobay isku maanaato halkan waxaa u joognaa aaskooda ilaahay waxaa u rajeynaya inuu qabrigooda waasbeeyo maalin qeyrsan ayay qabrigoodiyeen ilaahay waxaa u rajeynayaa inuu qabrigooda waasbeeyo halkan maanta waxaanu ku aasanay shantii gabdhood maalintii dhoweyd aksidanka ku geeriyooday waxay ahaayeen dad kacaan ah abla yaryar oo soo barbaaray oo ahludiin ah ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto jannatu lfirdows dhaacla ilaahay subxaanahu watacaala uu geeyo waalidiintii iyo communitiga soomaalida iyo dhammaan muslimiinta oo dhan ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa inuu sabar iyo imaan ilaahay naga siiyo ilaahay subxaanahu watacaala gabdhahaas jannatu lfirdows allaha geliyo waalidiintoodna sabir iyo iimaan allaha ka siiyo waxaa nagu dhacday geeri aada iyo aada u xanuun badan waxaa joognaa gabdho shan ah oo hiridiin ahaa oo shil degdeg ah maarta ku dhintay baan joognaa qabrigooda maanta ilaahayna waxaan ka baryaynaa ilaahay subxaanahu watacaala qabrigooda inuu waasiciyo qabrigooda inuu nuuriyo kitaabkooda gacantimiidka ilaahay inuu ka siiyo ehelkii ay ka tageena sabir iyo iimaan khayr qaba allaha ka siiyo inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun halkan waxaan u yeedhaan tacsida iyo tiiraanyada isku dayno inkastoo aanan malayn karin dhibka ay dareemayaan iyo murugada maanta waalidiinta masiibadii ku dhacday ilmahooda ilmaha kulligeen inuu ahaayo dadkeena ehelka halkan isugu yimid maanta oo reer Minnesota kulligood guri kasta laga dareemayo qaraabo iyo ehel iyo saaxiibo iyo macalimiin iyo arday
waxay u ahaayeen qof kasta inta maanta halkaan isugu timid aad arkaysaan kumanaanka qof ah ayaan waxaanu midna tacsida la qaybsano tiiraanada la qaybsano garab istaagno inaa ilaahay inaa ilaahay raajicun baa leenahay samir iyo iimaan allah siiyo abdushakuur maxamed wuxuu ka mid yahay dhalinyarada soomaaliyeed ee ku nool gobolka minnesota isla markaasna maanta ka soo qayb galay aaska shanta gabdhood ee walaalaha shanta gabdhood ee soomaaliyeed oo uu ku geeriyooday shiikii ninka uu gaariga jeesiyey cabshigu soo dhawey waa maalin murugale waa maalin madow waa maalin guud ahaan bulshada weynta soomaaliyeed iyo bulshada muslimiinta ahba fireemayaan waa maalin shan hablood oo soomaaliyeed aanu mar wada aasano oo anigu waxbaashi igu horisay xabaal intaa leeg oo intaasoo qof hal mar la wada aasay aan ka soo qayb galo waa u tacsiinina dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda soomaaliyeed iyo qoys kolay masiibaa dhacday maanta qoysas baa dumay qofaf may bixina qoysas baa dumay xanuunka iyo waa ku bulshada soomaaliyeed oo dhan wada taabtay aad iyo aadna runtii aanula tiiraayansanahay qoyska ay shanta hablood kasoo jeedaan waanu u ducaynaynaa waanaanu la damqanaynaa xanuunka waxaanu leenahay hablaha loo duceeyo innaguna aynu imtixaan ku qaadanno in mar kasta geeridu ay guudkeenna saaran tahay oo xilli kasta layna qaban karo waxaan uga baryaa ilaahay inuu jannooyinkiisa jannada ugu sarreysa ku casumo waalidkii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo aabayaashii iyo hoyooyinkii iyo ummadda soomaaliyeed an dhammaan waxaan ilaahay weydiinayaa inay ilaahay samir iyo imaan ka siiyo laabta u qaboojiyay qalbiga t v ga qaranka soomaaliyeed runtii ninkaan walaalkayna ahaa qayb weyn buu ka qaatay meesha aan joogno saas oo kale innaa lillaahi wainaa ilayhi raajicuun innaa lillaahi wainaa ilayhi raajicuun ilaahay subxaana watacaala gabdhahaas sabar iyo iimaan allah inaga siiyo ehelkooda dhan ilaahay sabar iyo iimaan ilaahay ka siiyo ilaahay iyagana jannadii iyo firdowsa allaha geeyo kitaabtooda yacni gacanta midig allaha ku siiyo saasoo kale ilmaadeeryaalo walaalayaal sidaan maanta ugu midownay gabdhahaas walaalayeen shanta ah oo naga dhintay noo mideeyeen in qadiyo kasta oo soomaaliya leedahay sidaan ugu midownay saasoo kale waxaa jira qabuuro ay muslimiinta soomaalida ay leeyihiin oo layidhaha almaqfira oo maanta hadda konton kun kama yara inta meesha joog haddau ninkaasa labaatan bixiyo qabuuro annaga aan leenahay oo annaga masaajidkee noogu yaalo oon isku duugi karno oon ku tukan karno masaajidkee noogu yaalo markaasna ha la ogaado ilaahay subxana watacala inta kheyrka fidiso oo walaalkeenna ka mid yahay iyo t v ga qaranka soomaaliyeed ka mid yahay ayahay iyagana guul ha siiyo ilaahay ilaahay ajar iyo xasanada ka siiyo ilaahay waxaa uga rajaynaynaa in ummaddii iyo asxaabtii iyo dadkii ay ka baxeen samar iimaan ka siiyo dadka soomaaliyeedna sidaa isugu taageeraan isugu taageeraan marka u horreysa ummadda soomaaliyeed muslimiinta ayaan ugu tacsiidinaa geeridan runtii guri walba taabatay shan gabdhood oo caruurteennii ahaa oo aan waalid u nahay aabe walaal ehel dhinac walba waa dareemaysaan runtii waxaa waaye waa dareen kii ugu adkaa ee na soo mara inta aan deganayn minnesota waxaan leenahay in ehelkii iyo qaraabada sabar iimaan allahuma kfir lahuma warxamahuma waaskina fi ljannada waxaan leeyahay ilaahay waalidiintiina iyo ummadda soomaaliyeed oo dhan ilahay samar iyo iimaan ha ka siiyo iyagana qabriga ha u nuuriyo saacado kadib markii la aasay ayaa dambiilihii gaariga ku dhuftay gabdhaha oo lagu magacaabo derek john thomson oo 72 jir aha ayaa waxaa laga soo saaray isbitaalkii uu ku jiray waxaana loo dhaadhiciyey xabsiga sidaa shaaca ka qaadeen miliiska magaalada minneapolis maxkiin cabdi ismaaciil warbaahinta qaranka minnesota